الله أون حريستين نبضون ديق عبد الرايد أو كاميدا ها أساسياشي ديقمدا كحدا أيا ماانتا وحا لغو أساس لديقمدا سي دالكا تركيغا أو هولا عافيماد لغو قادي أيوكو غيريو دي بقلال ددوينة إيا مسوليين كالي أيا كاقيب غلي أسكيسا عبد الولي أو أهويل أو دالي نبضون كا أيا كهالي غيري دا أبيهيس الحمد لله وحان دريم وحاوي فرحت الصبر في عمبان هلي وحي سبرسي قلبي سي قبوجي اي كميد هيد دوكت انتان لايك مركان اركي الحمد لله الهي بان مهضله مر وضن الهي بان والله بانينا حقاسان كإيماني حقاسان الله بانينا هرورتو كتغي وحاوي سدحي طوان قفوت ايان نهي تضوق قبلوت يو culimadii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay aaskiisa oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ayaa ka tacsiyeeyay geerida marxuumka iyaga oo si kooban uga hadlay taariikhdiisa ee ku saabsanayd nabadoonkeenii walaalkeen deer dhammaan inta ka soo qayb gashay ee islaamka waxaan uga mahadcelinaynaa oo nagu ducaynaynaa saamaha ay noo soo qaadeen ay u soo qaadeen walaalkooday ku soo garab istaageen ee shafeeco iyo rido noqosho iyo raali noqosho Ilaahay ay u weydiinayaan inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro ayaanu iyagana uguna ducaynaynaa uguna mahadcelinaynaa sakaraadkii uu ka soo gudbay inuu Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo wixii uu ka tageen Ilaahay barakeeyo Ilaahay inuu barakeeyo way barakeysayeen oo way barakoobayaan Ilaahay ha barakeeyo نبغانو عليه الصلاة والسلام وهو عديي روحي صلاة ديسي جنازة أفرتو كتو كتا وإن لو ذا مرافي بنبو عديي هدي أفرت الماها مانت حتى أفر بغل ماها كبدا كل من نرانا إلهي باقو دوري نصيبو ياشي نغو نصداس أوكال جنازة ديني dad inta laag inuu loo tukudaan ilaahay ka rajaynay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaan taaganahay qabriga aaska adeer deeq abdi rayid oo bulshada degmada Kaxda tiir iyo laf dhabar u ahaa aaskeeda iyo dadka halkan degan inay soo dagan ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinaynaa jannatul firdawsa inuu ka waraabiyo inta aan anuu xogtiisa iyo taariikhdiisa hayo nin fara badan oo nooc walba oo bulshada dadka u adeega kamida ayuu isugu soo jiray nin halgamaa abu ahaa oo dagaalkii 27-dii jabhadii WSLF oo gobolka ismaamulka Soomaalida xoreyntiisa ka qayb qaadatay ragii dhalinyarada ay hoggaaminayay xilligaas ku biiray ciidamada ayuu ku jiray jabhadii xoreynta intii ka dambeysayna wuxuu u adeegayay bulshada inteeda kale shaqooyinka kala duwan ee bulshooyinka ay leeyihiin oo dhana runtii uu soo qabtay ama ganacsi ha noqoto ama samafal ha noqoto ama nabadoonayn iyo nabadaynta bulshada dhexdeeda ha noqoto deeq abdi rayid wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee aasaasay ama saameynta weyn ku lahaa degmadan Kaxda iyo inay islaagto run ahaantii ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannadii firdows allah ka waraabiyo deeq allah u naxariisto deeq allah u naxariisto ducadii hore allah u aqbalo kuwa dambana allah u aqbalo tarakiya warisaba cid intii uu ka tagay allah ha barakeeyo sifooyinkiisa haddaan wax yar ka taabto sifooyinka islaamka lagu yaqaano oo dhab ayuu lahaa wuxuu ahaa nin daacad badan wuxuu ahaa nin samafal badan wuxuu ahaa nin qaraabo xidhiidhis badan wuxuu ahaa nin maslaxad jecel oo islaamka maslaxadiisa guud u dhan aad iyo aad u jecel nin dulqaad badan oo aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa amwaada maarata muxuu ahaa lagu aasayo si farsamaysan oo beekhaamina in loogu duugo halkaa boos wax uu waqaf u yahay marxuumka dhintay buu sadaqa u yahay in qaabka loo isticmaalo wanaagsan gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyay geerida nabadoon deeq cabdi inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun walaalkeen xaaji deeq allah u naxariisto naxariista janna allah ka waraabiyo innagana samari iman allah naga siiyo waxaan rabaa guud ahaan inaan tacsiyeeyo ummada soomaaliyeed meel kastoo joogaan runtii nin qaali ah oo adduunyada qaali ku ahaa maanta gurigiisa rasmiga loo hooyay u hoyday ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo naxariista jannada ka waraabiyo waxaan codsanaynaa qof kasta oo ficlan waa qowlan wax dhex mareen meel kasta uu joogo inuu caafiyaan codsanaynaa cafis baan u dalbaynaa waan uga dalbaynaa bulshada soomaaliyeed runtii waxaan nin khayr badan odayaashii culimada iga horreeya ka sheekeeyey ma ogin wax dhibaato ah
oo uu geystay ama loo geystay laakiin waxaan codsanaynaa qof kasta wax dhex mareen si qalbiya oo lillaahaya inuu u cafiyo. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho.